Ururka ay ku mideysan yihiin saxafiyiinta Puntland ee Maabaya waxa uu maanta magaalada Garoow ku soo bandhigay 7 xubnood oo loo qorsheeyay inay ka shaqeeyaan la talinta warbaahinta Puntland. 7 xubnood oo ka kala yimid dawladda, warbaahinta, ururada bulshada rayidka iyo sharciyaqaano. Waxaana ka hadlay arrimahaasi gudoomiyaha ururka Maab, Maxamed Daahir Ciinsane. Nimid daafurkii maxaa la yiraahdaa rasmiga ahaa ee gudiga sare ee warbaahinta Puntland oo isku yimaadeen gudiga sare xubnihiisa iyo danayaasha warbaahinta stakeholders-ka waxa weeye la yiraahdo. Oo waxaan halkan gudigu ka kooban yahay 7 xubnood. Xubin waxay ka imaanaysaa wasaaradda warfaafinta ama wasiirka ama sarkaal sare wasaaradda ka mid ah. Xubin waxay ka imaanaysaa warbaahinta dowladda. Laba xubnood bay dawladdu meeshaas ku leedahay. Maab xubin baa ka imaanaysa oo annaga soo magacownay. Bulshada rayidka laba waxaa ka imaanaysa xubnood oo maxaa sida ku cad maxaa la yiraahdaa xeerka warbaahinta qodobadiisa laga bilaabo 18 ilaa 24. Annagoo dabaqayna. Waxaa kale oo gururka qareenada qof baa ka imaanaya khabiir saxaafadeedna waxaa weeye soo ansixinaysa wasaaradda tacliinta sare ee Puntland. 7 xubnood ayaa meesha isugu yimid. Dhanka kale wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Cabdixirsi Cali Qarjab oo ka qayb galay munaasabadda ayaa ballan qaaday in ay wasaarad ahaan dhanka shuruucda iyo hagista kala shaqayn doonaan guud ahaan ururka. Anuu markalka wasaarad ahaan annagu inaanu soo dhaweyno, inaanu gacan qabanno, inaanu sharciga ku ilaalino, inaanu waxa loo idnimada ku dabagalno ayaa anaga wasaarad ahaan xil naga saaraya. Mudane Cabdixirsi Cali Qarjab ayaa intaasi ku daray in aysan jirin cid 100% madax bannaan, isla markaana warbaahintu ay xuquuq leedahay iyadana lagu leeyahay waajibaad ay tahay inay dhowrto. Gudeenkano waa madax bannaan. Kelmaddan horta madax bannaanidu dhibaato badan bay dalka u keentay moogta. Aniga Cabdixirsi haddana waa madax bannaana. Ma madax bannaani. Cid madax bannaana ma jiro. Sharciga Ilaahayna qofka ma madax bannaan oo kama dhigin xoolaha kale kama dhigin. qofka madax bannaan madax bannaanidu qalad badan bay leedahay, laakiin qof walba wax haga iyo wax qabta waa inuu jiro. Inaadniga aad arkaysaan caalamka ku nool wax haga iyo wax qabtay leeyihin. Sharci bay qoranayaan, sharciga ay qorteen oo iyagu ku heshiiyeen oo golayaashooda mariyeen oo iyagu qorteen bay xaq dhowraan oo sharci oo balaayiin ama bilyans qof lagu maamula. Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna ummadda muslimkaana sharci buu soo dejiyo, kitaabka Ilaahay buu soo dejiyo. madax bannaani ma uusan siin, laakiin xaq buu siin. Madax bannaanidu waa wax kale. Qofku wuxuu doonaa inuu sameeyo, qofku wax ka xalaashay, wax ka xaraanta, inuu isagu madax bannaanidu waa waxyaalaha qaladka ay ka mid tahay. Ama Ciise Maxamed Xasan Ogere, Star TV, Garoowe.